xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee wadani dhogtor maxamed fadal ayaa soo bandhigay siyaasadda uga taalla haddii xisbiga mucaaradkaee wadani uu talada dalka qabto arimaha ay kamid ka yihiin muusuq maasuqa xorriyatulqowlka iyo weliba arrimaha doorashooyinka isagoo ka hadlaya dhogtoorkuna waxaa ka mid ahaa hadalladiisii inaynu dunida u muujinno inaguna xaqiijinno dadka reer somalilan dhaafaha dalka goboladiisa iyo shucuubtiisa iyo qabaa'ilkiisa iyo cid waliba inay <simitation> u siban tahay khayraadkiisa ka kuraasta iyo ka waxa dhulka ku jira iyo ka waxa laga soo saaro iyo bejadkiisaba inaanay meel iyo labo toona ku koobnaanine qaranku u siban yahay dadkuna siday u kala liitaan i ay u kala dambeeyaan weliba loogu kala roonaado gobollada bari loo roonaado waxaynu ku xigsiinaynaa

caadadaas maaha caado laga filayo way baabi'inaysaa ciddii ku kacdee dawladda ahee ku tacadida dadkana sharciga dadkay ula simantahay doorasho dib u dhici doonta iyo doorasho hadiibeedmaayo guurti iska korkordhin doonto midna ma jiri doonto doorashada inagaa qabsanayna lacagteeda inagaa bixinayna hadii beedmaayo wakhtigeeda lagu qabanayaa maaha sharci xukuumad iyo madaxweyne wadani wakti keyra sharciga ma fadhihi doonaan kursi

هدي بيت ما ينلقب تو حنا لقب محمد عمر عبد الله محمد دارق كالسون تي في